dhallinyarada wadanka turkiga fariin ayuu soo qoray madaxweynaa dalka turkiga wuxuna u sheegay in ay sideed iyo labaatanka bisha u diyaargaroobaan ayuui ina guuleysaan m ebi resiiy wasiirada arimaha dibadda e wadmada carabta ayaa ku sirsan magalada badacas ku taale jeda halkaas sucuudiga marti gelinayo kadi mark abteen gudoomiimaa mada jaaiaaisgu yimid

inay dowlada dalkaasi ay sii wado hanaan heerka ay dooneys ina duniyada kusoo jeedato warbixin soo baxday oo a soo saareen ururka ganacsiga aduunka w t o ayaa ku sheegay ama ku hilaadiyay ina dowlada dalkaasi ay u muuqato waa sucuudiga itaadalkii labaad ee ku guuleysta ayaa waaa qeybta ururka the world tourism organization w t o ayaa sheegay inay tani muujinaysa sucuudiga wadanka labaad ee sida weyn loogu soo markaasi dalxiis tegaya uu hayado dad badan ee dareenaya goobaha cusub warbixinta ay soo saartay sidoo kale warbixinta loo yaqaano he qon ama quaterka koobaad waxaa loo yaqaano sanadka sanad dhaqaaleedka nde ayaa dalkaasi lagu tilmaamay inuu hogaaminayo todoba dhibic sideed milyan oo dalxiisayaalah taasoo lagu tilmaamay inay tahay kan ugu ballaarhan ee dunida ee labaad

أو قبل كم شاب كتر صن أو أي دون ينقرسي ورسي إن العيد إنك ملتريقة أي أيوة ورا أمير أو هم متكبدا مدحضة هاتن تلبرا يا تاسي

bakistan u dhashay ayaa isaguna noqday wiilka ugu da-da yar ee ugu tafida dheer aduunka tafida wuxuu tafay buurta ugu dheer caalamka shahruus kashiif waxaa maalintii arbacada ahayd la sheegay in uu socday oo tafay buurta loo yaqaano everest ee wadanka nepal oo uu tafay ilaa iyo sideed kun iyo boqol iyo lixio todobo miter oo udhiganta lix iyo labaatan kun todoba boqol iyo sagaashan iyo shanku dhawaad heerka diyarada ku duulaan waa burileyda dhuulagir

nodqok ugu yarebudamujooyia ku helay ayaalayii awooda iyo inuu xiiqin iyo sidoo kale geysnimolyaable iyo inuu weliba sbadbaadiyay nabada kaga soo noqday buurta maagaada buurta qofk markufuulo ilaa iyo markuu marayo shan kun amasadex kun oo mitir u dhaafaydarurdarurardhahaafaqokaa